الرحيم وحن قد حجرنا عشرتين أها أكو دابدا من البين أكو دابدا من وحصوق هذاني أكو دابنسايتس سيدوكلي أكو كوليسيستايتس أكو بانكرياتايتس إنتسانل أبستركشن هذا حن قادرنا لاست ون أو برفريتد أما سوق الحلوية قانا برفريتد فيسكس Okay. Perforated peptic ulcer وحكمتها one of the differential diagnoses of acute abdominal pain. مركز سيدا ومنتا أنا جالين perforated peptic ulcer عن وحير highlight أما عن وحير كتابنا وحلو يقانا peptic ulcer disease peptic ulcer disease وحكو لقيشن تحلو acute and chronic يعني acute peptic ulcer يا كرونيك يا بيبتيك ألسر. سيدو كلو حلو كلا قيبين كرا. According to location حلو كلا قيبين كرا duodenal ulcer. duodenal. يا gastric ulcer. مركا gastric ulcer يا duodenal ulcer مهم نوع معناك وحد نوع مهمة. acute. يا كرونيك. كرونيك وحواي وقف وقت دار وحقبي. هل كأكيد نوع حواي ووحك سوبودة. أكيد ببتك ألسر بدنا وحي أبداً تهي وكدعا حكينا حليرا نان استيرويدال أنتي إنفلاميتري دراك استيرويدال أنتي إنفلاميتري دراك بدنا وحي كلو كدعا دتك under stressful condition stressful condition under stress stress كاس هنقضو surgical operation هنقضو medical condition and so on وحاكلو كميدا أنا استيرويد الانتيفلاميتري دراك يو ستريسفول كونديشن تدا سيرجيكال اوبريشن يو ميديكال كونديشن اوكي انت سبحان رأسن وحلو يقال نمرك ستريسفول كونديشن وحاكا لو كميدا وحلو يقال نقفك مكو سيرجيكال اوبريشن قالوا اما ان ستريسفول كونديشن ميديكال كونديشن وكجيرو وحدا يحلو كيرلين ألسر اما peptic ulcer sidoo kale waxay u badan tahay bukaanada ku jira ICU patient okay sidoo kale waxay acute peptic ulcer u badan yahay patient with pancreatitis maxay pancreatitis waxay leedahay very severe epigastric pain ama any painful condition sida bukaanada pernic qofkii gubto oo kale and stressful bukaanada head injury waxa la yiraahdaa cushion ulcer marka acute peptic ulcer badanaa waxay ku imaadaan conditions kan soo socda sida in steroidal anti-inflammatory drug stress for surgical operation stress for medical condition sida ICU patient pancreatitis pan and head injury kuwaas marka waxa la yiraahdaa qofku wuxuu la imaanaa hematemesis and melena yani wuxuu la imaanaa bleeding أما hematemesis severe epigastric pain and hematemesis chronic أنا وقفكم إنه قبي chronic ulcer ها هاتو duodenal ulcer أما ها هاتو gastric ulcer duodenal أما gastric ulcer بركة وحياة بها كيني كرا أما causes of chronic peptic ulcer أما definition ها نرتم حالي رادا chronic peptic ulcer أما peptic ulcer و ulceration of the mucosa of the duodenum or the gastric mucosa waxa discontinuation ku imaada ama ulceration ku imaada mucosa of the stomach ama mucosa of the first part of the duodenum kuwaas waxa la yiraahdaa marka perforated la yiraahdaa peptic ulcer ana waxaan ka hadlaynaa marka topic-ga waxa la yiraahdaa perforated peptic ulcer laakiin waxaan rabnaa inaan peptic ulcer aan si fiican u fahanno peptic ulcer chronic markay tahay waxyaabaha sababi kara maxaa kamida koow laba sababood ayaa lahaa chronic peptic ulcer masaabi karaan ugu muhiimsan oo loo kala qaybiyo waxa loo kala qaybin kara chronic peptic ulcer waxa keeni kara waa due to disturbance of balance between gastric acidity and mucosal integrity waa imbalance ku imaada between gastric acidity iyo versus mucosal integrity
ميكوزا وحواي ميكوزا عموا حوب كم كوريكسن inside the gastric ميكوزا أما duodenal ميكوزا مركا imbalance كو إمادة between gastric acidity أو acid كو زيادة أما decrease in the mucosal integrity لبعض سوحي هنا مركا وحكت لنا عليه chronic peptic ulcer لبعض محاكيني كرا مركا محاكيني كرا gastric acidity سو كله وحكت لكم ده حبا كيني كرا infection حبا كيني كرا peptic ulcer حكم ده infection especially H pylori Helicobacter pylori Helicobacter pylori وحكت لكم ده Chronic use of non-steroidal anti-inflammatory drug. Chronic use of non-steroidal anti-inflammatory drug. Okay. What do you mean? Of course, we are under stressful chronic stressful condition. See the increase. Increase vagal tone. In chronic stress. Okay, chronic stress. Okay, marka waxyaabahan hadii aan acute ku xadhaan waxa sababi kara kuwan halka chronic wax ugu muhiimsan oo sababi kara waxa way imbalance ama miisaan xumo ku imaato between the gastric acidity iyo mucosal integrity. Waxa ugu muhiimsan oo chronic peptic ulcer sababan waa infection H pylori, chronic use of non-steroidal anti-inflammatory drug iyo chronic stressful condition. Kuwaas marka waxa way etiology iyo waxa loo yaqaan acosis ama etiology ama definition of acute and chronic peptic ulcer okay duodenal waxaan dhahnaa waxaan kala qaybinay sidoo kale peptic ulcer waxaan kala qaybinay two according to clinical picture waxaan kala qaybinay gastric ulcer iyo duodenal ulcer okay marka gastric ulcer iyo duodenal ulcer mid waxay ku taalaa gastric mucosa mid kalena waxay ku taalaa first part of the duodenum First part of the duodenum. Okay. Badana waxyaabaha difference u dhaxaya ama muhiim markii loo fiiriyo clinical picture waxa ugu muhiimsan onsetka ama qofka xanuunka waqti uu dareemayo. Badana bukaanada duodenal ulcer qofkan bukaanku wuxuu dareemaa xanuunka gaajada ay ku dareemaa. Oo qofku mar walba wuxuu rabaa inuu cuno si relief oo ugu sameeyo epigastric pain marka qofka duodenal ulcer qaba xanuunku wuxuu ku dareemaa mis hunger yani qofka markuu gaajaysan yahay ayuu xanuunka dareemayaa halka qofka gastric ulcer ka qabana markuu wax cuno wuxuu xanuunka dareemayaa marka duodenal ulcer waxaa dhahnaa qofku xanuunka dareemayaa inuu gaajaysan yahay relief wuxuu relief dareemayaa xanuunku uu ka fuqayaa marka waxaanu aksi waxa ah gastric ulcer wuxuu xanuunka dareemayaa with eating laakiin relief wuxuu dareemayaa markuu sameeyo vomiting okay qofka markuu matago wuxuu xanuunka ka fuqayaa laakiin inta markuu wax cunana xanuunka ku soo boodayaa waa gastric ulcer halka qofka markuu baahan yahay xanuunku qabanayo markuu wax cunana xanuunku ka fuqayaa waa duodenal ulcer sidaa darteed qofka duodenal ulcer qaba marba waxa ku kacay peptic ulcer wuxuu sameeyaa waxa cunaya wuxuu noqonayaa qof cayilan halka qofka gastric ulcer waa qof cuntada dhanka cabsanaya wuxuu noqonayaa qof caata inta kale clinical picture wax kale oo farqi weyn oo jira ma lahan marka waxaan u gudbeynaa marka topic-een ahaa ama waxaan ka hadlaynaa general complication of peptic ulcer. Peptic ulcer waxyaabaha complication-keedu waxaa ka mid ah loo yaqaano bleeding inuu dhiig ka imaado oo qofku la imaado hematemesis and malign. Haduu gastric ulcer yahay waa mucosal bleeding. Haddii uu yahay duodenal ulcerna badanaa wuxuu ka imaadaa bleeding ka imaada from gastroduodenal artery, gastroduodenum artery erosion. Waxyaabaha kale oo ka mid ah complication of peptic ulcer waxaa ka mid ah labo perforation ha ahaato peptic ulcer ha ahaato gastric ulcer ama ha ahaato duodenal ulcer marka topic-ga maanta inaan ka hadalno rabno waa perforation
Okay. أنا مكتوبي أنا ما تحوق سارن ربنا أو كمية differential diagnosis of acute abdomen حاكوهاي perforated peptic ulcer ها هذا gastric أم duodenal بكرت اللي بدو ديو كم كوي هاي وكم بدين هاي وحلوية قاعنا perforated perforation كوي كم بدين perforation كوي كم بدين هاي duodenal ulcer duodenal ulcer more common in perforation perforation كوي كم بدين هاي duodenal ulcer هل كسيدو كل ما وقعه gastric ulcer لكن وال less common in gastric ulcer يعني perforation هو بدين هاي duodenal ulcer هو بدين more common in male more common in male هو كل وقعه بدين هاي more common in anterior ulcer ما هي duodenal كم حد هني مثلاً مكوي هاي ulcer كم حد يكره anterior وحنا كده يكره posterior. هدي هو anterior كده عم بدنا نحوس مياه perforation. هدو posterior كده عنا بدنا نحوس مياه erosion of the gastroduodenal artery أو مرايا posterior to first part of the duodenum. أفكون حلو إما ده bleeding أما ما تمس. مركا perforation كده بدنا هاي more common in duodenal ulcer, more common in male, يا more common in anterior ulcer. أرثر كأنتيرور كواح أو بدن إنه كله عبر فريشن هل كأرثر كبوستيرور وول أنا بدنا مشكلة دي سأتهاي بليدين أما إروشن of the gastroduodenal artery or branch of the right gastric hepatic artery or أسأنا branch of celiac trunk or branch of abdominal aorta okay clinical picture أما وحيابها أولي إمانا يقفك مركو قفك كرونيك كوبيبتك أرثر قبا وأبي gastric pain أو بدن أسيه هذا أوصل شغني بدن عليه ماذا قفكم مركو بهي هاي هذه gastric هنا مركوفكو أنا vomiting nausea لكن perforation مركي ما تقف clinical picture كقول إيمانا محاوي clinical picture of perforated peptic ulcer وحاول قاعدين clinical picture حاول قاعدين three stage كده حال لها stage of chemical peritonitis stage of chemical peritonitis stage of chemical peritonitis معناه waxa waye caloosha waxa ku jira ama duodenum waxa ku jira contents of the duodenum ama contents of the gastric markay banaanka u soo baxaan oo imaada in the peritoneal cavity maxaa dhacay stage kaas waxa la yiraahdaa stage of chemical peritonitis okay stage of chemical peritonitis waxa la yiraahdaa chemical peritonitis qofku muxuu la iimaanaa marka severe epigastric pain severe epigastric pain qofka xanuun daaid ah wuxuu ka dareemaa epigastric area wuxuu sameeyaa colicicular vomiting holy bar abdominal distension qofku wuxuu noqonayaa tachycardic wuxuu noqonayaa hypotensive tachycardia hypotension so caloosha waxa noqon doonaa rigid abdominal tenderness rigidity iyo garden rigidity oo soo qaadna ko markaan sharxayna acute abdominal pain rigidity maxay tahay iyo garden aydana maxay tahay marka tachycardic hypotensive abdominal tenderness all of the abdomen in qofku wuxuu ku dareemayaa xanuun abdominal distension sidoo kale rigidity and garden kuwaas waxa weeye marka stage of chemical peritonitis qofku markuu ku jiro intaas uu dareemayaa laakiin qofku wali ma gelin stage of shock caadi ma gelin oo qofkii wali waxa u dhiman only wa stage of chemical peritonitis markii waxa caloosha ku jira oo gastric acid ka iyo biliary iyo waxa dhan ah ay ku soo baxaan inside the peritoneal cavity marka sepsis wali lama gaarin laakiin waxa marina stage of chemical peritonitis stage ku xiga maxaa la yiraahdaa marka waxaa la yiraahdaa stage of elution ama waxaa la yiraahdaa quiescent stage wa stage waxaa dhacaya marka reaction ama falcelis oo jirku ka falcelinayo to the chemical peritonitis yani chemical peritonitis aad dhacay waxaa dhacay severe epigastric pain vomiting abdominal distension tachycardia hypotension abdominal distension yani
فورين باري أمو حيابو مارتي أو أنتي جينا عصوغل إنساد البريتونيال كافيتي مركا في العلس كي كدعاي أما رياكشن كي وجيركا كسمين هاي ديس كيميكال بريتونيتيس استيج كاسو حالي رام استيج أوف إليوشن يعني استيج أوف إليوشن وحال عاي مكا باثولوجيا هان وافتر 3 to 6 hour سدح ساعة إلى لح ساعة after perforation مكا محالا عاي مركا increase inflammatory markers inflammatory mediator risk إن سودايو يعني سودايو antibodies to localize this peritonitis قفك مكانه لما فيبرش إنه نقض مرتاح كاردك حنون كو يرانا لكن محيلا وح antigen وح وح antigen antibody reaction inflammatory mediator قفك هنا fever قنول بلابيا وحاب سيوكل سيدن exudate أمي alkaline fluid أو حلو يسوي ده إنسان ده بريطانيا الكعب ده شيء أو أوكي ويريو أما أو هرتقة action of the chemical peritonitis. ما قف هو كان قف improvement كجرا أما قف حاجة صار لنا ذي لكن حساس هذا stage هو ما stage of septic peritonitis. مركا قف هو سد حساس إلى لحسة أكيد بقف هو كان يعني في عنا ذي وبالكي improvement تمي لكن actually ما في عنا لكن حشقينا stage of illusion. inflammatory mediators ya antibodies iyo alkaline fluid am exudate si ugu hortagaan the action of chemical peritonitis lasta akid ma dhacay marka waxa dhacay wax la yiraahdo stage of septic peritonitis stage of septic peritonitis macna wixii waana 6 saac ilaa 12 saac kadib after perforation waxa alaale wixii gudaha galay oo cuntada aha ama gastric acid ka aha ama cuntada qofka cunay aha wuxuu ku daateen inside the peritoneal cavity peritoneum ku soo daayay ama difaaca jirka ku soo daayay inflammatory mediators antibodies iyo exudate alkaline fluid si uu yareeyaan the damage of this chemical peritonitis laakiin markay 6 saac ka badan ay ku jiraan inside the peritoneal cavity waa dabiici waa inay uraan ama ay sameeyaan sepsis ama infection noqdaan stage kaas waxa la yiraahdaa marka stage of chemical septic peritonitis septic peritonitis waxa waa wax alaale wixii calaamadihi ka jiray chemical peritonitis way sii laba jibaarmayaan severe more severe epigastric pain more vomiting more abdominal distension more tachycardic more hypotensive rigidity and girding way sii badanaysaa marka calaamadihi dhan bukaanku wuxuu noqonaa feverish and very toxic because stage kaas waxa la yiraahdaa stage of chemical ama rigidity and girding waxa noqonaya border like rigidity oo asabuurd ina garaac isaga qofka calaamadaha noqonaya oo ah qofka marka palpation u sameeyaysid ama examination waxa noqonaya border like rigidity stage kaas waxa la yiraahdaa stage of septic peritonitis marka clinical picture waa inta aad ku soo sheegnay chemical peritonitis hoga wax yaraanayaan 6 saac kadib qofku wuxuu noqonayaa qof improvement soo sameeyo kale laakiin waxa la stage of illusion stage ugu septic shock oo ama stage ugu dambeeyo stage of septic peritonitis waxa si laba laabmay calaamadihi feverish ama bukaanka xunaa very toxic wuxuu bukaanka galiya shock septic shock kadibna hadii aan qofkaas si emergency operation loo gareeyo ama la daweeyo wuxuu noqonayaa multi organ failure and death okay marka this is a clinical picture of perforated peptic ulcer okay differential diagnosis of perforated no asaan ka aragtid xayaabaha ama differential ka sameeyayso waxa noqonaa differential diagnosis of acute abdominal pain waxa kamid intestinal obstruction ha hada perforation or not acute cholecystitis waxa noqonaa acute pancreatitis waxa noqonaa perforated appendix that mesenteric vascular occlusion mesenteric vascular occlusion also waxa kamid soo kale dka aortic aneurysm also marka kuwaas waxa noqonaya differential diagnosis ama waxyaabaha aragtid inaad investigation ka soo saado ku kala saarto ogaato waxa perforated peptic ulcer miyaa mise waa kuwan mid ka mid ah marka si aan u kala saaro differentialkan waa inaan sameeyo loo yaqaan investigation investigation ugu muhiimsan markii aad ka shaki qabto inuu yiri perforated viscous
فيسكس معناه حواء انتر ابدومينال يعني جي اي تي الميل كم هذا دلع كجرو اما اشكي كجرو هات بريفريتد ابندكس هات بريفريتد بيبتيك السر هات بريفريتد وحر انتصار ابستراكشن كل جو حقوق مهمسن انفستيجيشن كان نمبر 1 و بلين اكس راي بلي ابدومينال اكس راي لوكال قاعده سباين اي اريكت اوكي بلين ابدومينال اكس راي اما بلين جست اكس راي سوكلا waxaa ku arkaysa wax loo yaqaan air under diaphragm air under calaamad muhiim ah air under diaphragm wa pathognomic and diagnostic for perforated viscous yaani hadii air under diaphragm la arko macnaheedu waxa jira meel kamida pathway from the git from the esophagus to the ان الكنال حجر برفريشن معنى برفريتر فيسكس باس غورمي هو اير اندر دايفرا اوكي ام حاكه مهمه الترا ساوند هو فكره كاسينا برفريشن كوم شيغايو لكن هو فكره كاسينا اني جيرتو فري فلويد كولكشن ان امبريتونيال كافيتي غوديسا وبيو اما هادان سيبتيك اما هادان جاستريك جوز اني كو جيران فري فلويد كولكشن انو جير انك marka plain x-ray qofka da saartay oo aragtay air and diaphragm ultrasound a saartay oo aragtay free fluid collection large amount inside the peritoneal cavity inta waxa kugu filan tahay inaan qaadato go'aan oo ah laparotomy ama exploration maxaa kale kamid qofka inaa u sameeyo muhiim ah routine investigation inta routine investigation la gaarin waxa muhiim ah oo hadii available u yahaydna meel ba available ku CT scan CT scan more accurate than abdominal ultrasound amount of fluid ku sheegayo iyo dibka meesha hadii obstruction jir in kale hadii tumor uu jiro wixii oo differential ku kala saaraya waxa ka muhiimsan labadoodaba waxa ka muhiimsan ultrasound CT scan hadii ay available laakiin ku filan tahay x-ray iyo ultrasound enough waa inaad ku gaartid go'aan qofkan diagnosiskiisa iyo inaad go'aan qaliin ama laparotomy la galiyo ku qaato waxa kale oo muhiim ah case of peptic perforated viscous waxa muhiim ah routine investigation sida renal function test xayir aniga waxaan ka cabsanaa waxa la malta organ failure ama renal failure pre renal failure sidoo kale waxa kamid ah liver function test waxaan sameynaa sidoo kale ABG waxaan sameynaa kale CBC soo arko hadduu jiro septicemia soo waxaan sameynaa serum active protein marka kuwan waxa waa routine investigation caadi ah plain x-ray abdominal ultrasound iyo CT scan waxa ku filayeen inaa go'aan gaartid qofkan oo yaani inuu qaliin yahay inuu furabrotomy yahay inuu perforated viscous jiro in kale treatment treatment of perforated mukhaleena treatment of peptic ulcer at all waxaan ka hadlaynaa only treatment of perforated peptic ulcer okay ko qofki waxaan aanu qofki on ku jira on shock ama septic peritonitis septicemia waxa ugu horeeya waxa sameeyay waxa waa resuscitation halaga bilaabay xallo MBO qofka wax tan afkiisa lama gelinayo nail per mouth per oral MPO qofki inuu waxa afka qaado waxa la gelinayo waxa la yiraahdo NG tube rail ama NG tube for suction NG tube waxa u baahanahay sidoo kale inima maxay qofka waxa ku dhacay wax la yiraahdo paralytic alias marka si evacuation uu sameeyo wixii kale oo caloosha ku jira waxaan u sameynaa stage kana u yareey inima MPO iyo NG tube kuwaas waa muhiim waayo waa wax u horeeya laga bilaabayo yaani wax kale ma qabinayso qof perforated viscous hadii aragtid laga joojiyo cuntada rail ama NG tube inima iyo qofka cuntadii biyaha ka joojisa waa fluid resuscitation SMS fluid assessed ugu yaraan 3 liter and half 3 liter iyo bar oo isugu jira DNS ringer lactate iyo normal saline marka wuxuu ku xiran tahay sa oo kala doonin si aan qofka inuu diabetic yahay inuu sanahay inuu hypertensive yahay soo marka MBO marka ka dhigto qofka waa NSC fluid NG tube kadibna SMS inima si aad u yareysid station waxaa kaloo jira catheter
urinary catheter. Urinary catheter waxaa waa si aan u sameeyo monitoring of the urine output. Urine output saan ogaado qofkan perineal failure mu galay mise weli waa fiican yahay. Intaas markaan sameeyo waxaan sameeyaa waxa la monitor. Monitor of the pulse rate, blood pressure, urine output. Waxaan sameeyaa sikol ABG arterial blood gas and electrolyte, sodium and potassium. Qofka waxaan u sameeyaa MBO, fluid resuscitation, enema, rile, ama NG tube, catheter, to monitor the urine output. Kadibna waxaan sameeyaa monitoring. Pulse rate kiis inaan la socdo, blood pressure, urine output, arterial blood gas, iyo electrolyte sodium and potassium. Intaas markaan sameeyo, intaas daawo ma ahan, intaas waa qofka waa inuu sadhiman inta aan la qalin ka hor waayo, ama inta aan qalinka la geyn ama saalada la geyn inuu sadhiman waayo uu u dhiman uu sagali malta organ failure inuu noqon complicated. Intaas markaan sameeyo qofkan waxaan u diyaarinayaa waxa la yiraahdo exploratory laboratory. Exploratory laboratory. Exploratory macnaheedu waxaa waaye adiga marta investigation aad ku jirtid ma sheegi kartid meel hebel aad dilacsan meel hebel wax ka jiraan. Waxaa sameynaysaa exploration oo ah istikshaaf ama inaa horta aad caloosha furtisa u raaysa meesha dilacsan maxay tahay soo exploration ama exploratory laboratory oo qofka inaa furto calooshiisa kadibna la ogaado mushkiladda meesha ay ka jirto. Okay, waxaa la arkay inuu yahay perforated peptic ulcer ama perforated gastric ulcer. Gastric ulcer hadduu yahay badana waxaa loo baahan laga qaado biopsy. Maxaa yeelay gastric ulcer waxa isu bedeshaa chronic gastric ulcer waxa isu bedeshaa waxa loo yaqaano gastric carcinoma halka duodenal ulcer uusan isku bedelin to carcinoma. Marka hadda gastric ulcer aragtid waxaa ka qaadanaysaa biopsy. Duodenal ulcer labadoodan waxaa la sameynayaa wax la yiraahdo Graham's method ama Graham's technique oo ah ama sidoo kale waxaa la yiraahdaa omental patch waa in meeshii defective ah lagu xiro omentum kabacdina lagula talo suture lagula qabto omentumka qayb ka mid ah la soo qaaday waxaa lagu xiray waxaa lagu daboolaa meeshii oo uu ka jiray perforationka kadibna waxaa la sameynaa omental patch lagu daboolo meeshii uu ka jiray defectiga and then lagula qabto suture 2 layer of suture enough. Marka waxa uu fudud operation aad u fudud laakiin wuxuu u baahan yahay in qofku waqti hore ama waqti baalki early as possible ama operation loo geliyo laakiin waxa gudaha laga qabanayo wax adag ma ahan waa qofka meeshii perforationka lahayd waa kana intoo kale perforated ahayd waxaa soo qabanaysaa omentum waa saaraysaa. Okay, omental badge macnihiisu waxaa waaye meeshan waa duodenumka halkan waa duodenal ulcer waa meeshii perforation uu ku dhacay waxaa la soo qaaday qayb ka mid a omentumka magaciis waxaa la omental patch Graham's methodna waa magaca qofkii sameeyey ugu horreeya omentumka qayb ka mid a lasoo qaaday waxaa lagu xiraa and then waxaa lagula qabanaa suture 2 layer of suture kuwaasaa waxaa la yihahdaa Graham's method waa operation aad u fudud qofkana islamarka waxaa la gelinaya ICU monitoring of pulse rate blood pressure ABG and electrolyte wuxuu noqonayaa MBO for 5 days NG tube ku jiraa for section multiple enema and then waxaa waaye operation waa operation aad u fudud laakiin qofku wuxuu u baahan yahay in early as possible qaliinka loo geliyo si ugu fiican ugu dhaqsiyaha badan doonayska loo gaaro. Marka halkaas waxaan u gudbeynaa perforated peptic ulcer.